kulan looga hadlaya ilaalinta shuruucda dalka ayaa waxa uu magaalada muqdisho oo ku dhaxmaray labada gole ee dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya wariyaha Soomaali Channel uga soo warantay magaalada muqdisho Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan halka ka soo dirtay kulankan oo ujeedadiisu ay ahayd wada tashi ku saabsan sidii ay wada shaqeyn dhan walba ay u dhaxmari lahayd labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda si loo ilaaliyo sharciyada ay ku hawlgalaan labada gole loogana fogaado khilaafaad soo kala dhex gala baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud afayeenka baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ra'iisul wasaaraha xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed iyo golihiisa wasiirada iyo xubno ka tirsan gudiyada joogtada ee baarlamaanka waxaan kulanka oo la sheegay inuu socon doono muddo laba maalmood oo diirada lagu saari doona ilaalinta sharciyada dalka iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in xukuumadda cusub ay wax ka qabato sida warbaahinta u sheegay afayeenka xukuumadda Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo ka warbixiyay ujeedka kulanka ay madaxda dawladdu la qaateen wasiirada cusub kulanka maanta la qabtay waxa uu ahaa inuu ka gedisnaado waxyaabihii hore loo arkay oo xukuumaddan ay noqoto mid waxyaabihii loo igmaday xaqiijisa waxyaabaha yoolka ah ee la tiigsanayana sidii lagu gaari lahaa ayay ka shaqayn doontaa waxaa qayb ka noqon doonta isla xisaabtan dhexmari doona golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha waxaa qayb ka noqon doonta wada shaqayn buuxda oo dhexmari doonta madaxda qaranka waxaa kaloo iyadana qayb ka noqon doonta ilaalinta shuruucda dalka iyo in waxa ay dadku u baahan yihiin la gaarsiiyo oo aanay noqon wax afka laga sheego oo keliya hadduu ilaahay idmo xukuumadda waxyaabaha hadda u qorshaysan waxa ugu waaweyn waxa ay tahay in wasaarad kasta oo ka tirsan xukuumadda wixii loo igmaday lagula xisaabtamo oo aanay noqon oo keliya hadal laakiin waxqabad la taaban karo lagu dhaqaaqo xukuumaddana wasaarad kasta oo ka tirsan shaqadeeda hadduu eebaha wadalaheedno la doonayo in ay ka soo dhalaasho dabcan ma ahan xukuumadda hadda jirta mid sidii xukuumadihii hore ku socon doontaa waxa ay wax badan ka baran doontaa ama laga faa'iideysan doonaa waxyaabihii hore u dhacay khilaafaadka ahaa iyo waxqabad la'aantii waxaana loo gudbi doonaa waxqabad dhab ah oo ah midda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday in xukuumaddiisa ay ku tallaabsan doonto horeyna ay ugu socon doonto Soomaaliya oo amnigeedu uu buuxo waa waxa ugu weyn ee laga hadlay Soomaaliya oo nidaamka federaalka uu dhaqan galo waa arrinta ugu weyn ee la hiigsanayo Soomaaliya oo dib loo habeeyay dastuurkeeda 2016-kana doorashooyin u dhaqaaqda waa arrinta ugu weyn ee shirkan oo laba maalmood socon doona looga hadlayo Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Channel magaalada Muqdisho